السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونكسن دعوة يا الكسر دعوة واروح يدل كي دبده نجسوا قاري قد بدأ كل دوان ورك كود دعوة نسنا وحكم ده مدحونها الجمهورية ده مدن إسماعيل عمر جلية يا عاصمة ده كدولي وحنا روسي جدا عاصمة ده موريتانيا نوكشوك هالكاسو كوي قيب قادن يشروينها جامعة عربتا ciyaaraha orodka ee ka dhacaya dalka Poland jamhuuriyadda Djibouti waxay ku guuleysatay bilada lacagta ee orodka 5000 meter dhinaca wararka caalamkana waxaan idin ka haynaa weerar ka dhacay Afghanistan waxa ku geeriyooday ugu yaraan 80 qof bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay ayaa maanta dalka ka anbabaxay isagoo u sii jeeda caasimadda Nouakchott ee dalka Mauritania halkaasii kaga qayb qaadanayo shirweynaha 72-naad ee caadiga jaamacadda Carabta amuuraha ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadlayo ayaa ah xoojinta wada shaqaynta midnimada jaamacadda Carabta la dagaalanka argagixisaha iyo colaadaha ka taagan wadamada Carabta qaar iyo sidoo kale xaaladda Falastiin inta uu joogo madaxweynaha jamhuuriyadda caasimadda Mauritania waxa uu la kulmi doonaa hoggaamiyeyaasha wadamada Carabta sida madaxweynaha dalka Mauritania محمد أولد عبد العزيز سعدالك مدحوينها وحاكو وهليه وفتي بلالان وكوميدي هاي وزيرك أرمه الدبادة مدارة محمود علي يوسف ويساقو سيجو غبادر كاسيه مارتانيا سوق قيبقا تهو لها فرق وزير ذا يجا معدا عرفتها وحا قرانك ديور ذا كوسي سبوتي مدحوينها جمهوريادة مسؤولين تسكو كتلا هريد إيه ملتالي قدوميها قولها بارلمانك يرى إزر وزارها جمهوريادة مدانة عبد القادر كامل محمد والله شركة وزيرة أريمها دي بدأ يجامد عد عرفتها يا شريرة سو جبي عاصمة موريتانيا يا شركة سيئة أهم لوجو جوجل حالي شروينها تضبي اللباتنات إيه مدحنا كام عد عرفتها وحياة الكينا وقب قاتي وزيرك أريمها دي بدأ يسكاش عالمي يا مدن محمود علي يوسف شركة سيئة مورها أقوى وين اللوجو أرنس ده يا حالة فلسطين حاسدين تنبضة وضمد عرفت قار سدا دلك ليبيا سوريا يبن يسدوا كل دجالنكا أرجع حسدا محمد عبد الله عمر أي فعلين تاسك بدل نوعي شركة وزيرة رماها دبدا دلالك عربية اللوغو جوجل حالي يكال فردقة تطبيا لباتنا دي هقامياشا دلالك عربية يا كسو قبا قبا اسمي مالنتي شلي عاصمة دلالك موريتانيا نواكشوط كلان كاسيا يا وحا لسكولا سوقا دي مشاريع دا يو قرار دا لو قدمين يو هقامياشا عربية دو يو كشري دونا هلكن maalmaha isniinta iyo salaasada waxaana hormoodka arrimahaasi xaaladda dalka Falastiin iyo dhibaatooyinka ka taagan wadamada Suuriya, Yemen, Liibiya iyo Soomaal sidoo kale daryeelka amniga qawmiga ee wadamada carbeed iyo kohordaga argagixisada sidoo kale horumarinta jaamacadda Carabta iyo xoojinta wada shaqaynta wadamada carbeed kulankan ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka golaha xukuumadda ee Djibouti mudane Maxamuud Cali Yuusuf wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga dalka Mauritania Sluko Wulda Ahmed Izidibe oo isagoo ka hadlay furitaankii shirkaasi ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in loo xoojiyo wada shaqaynta wadamada carabeed gaar ahaan isku duubnaanta iyo in la soo afjaro kala qaybsanaanta lana hirgeliyo heshiisyada wadamada ay dhibaatadu ka taagan tahay geestiisa xogayaha guud ee cusub ee jaamacadda Carabta Axmed Abulghayd ayaa isagna sheegay in arrinta ku saabsan dib u habaynta iyo horumarinta jaamacadda Carabtu ay tahay mid aad loogu baahan yahay xilligan waxa uu yidhi wadamada carabta qaar badan oo ka mid ah ay ka jiraan dhibaatooyin iyo isbeddello xoogan oo u baahan in la jadiidiyo qaabka loo waajahayo caasimadda dalkan Mauritania ee Nouakchott ayaa si ballaaran isugu diyaarinaysa soo dhaweynta madaxda wadamada carabeed uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb qaadan doona kalfadhiga 72-naad ee golaha jaamacadda carabta ee heerka madaxtooyo oo isagu ka furmi doona caasimadda Nouakchott maalinta berri ah ee Isniinta Maxamed Cabdillaahi Cumar RTD Nouakchott
marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayid ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti ayaa maanta ka degtay caasimadda dalka ethiopia ee addis ababa halkaas oo ay kaga qayb qaadanayso shirka tobnaad ee marwooyinka koowaad ee dalalka afrika ee xakamaynta cudurka kansarka shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa wacyigelinta bulshada gaar ahaan haweenka kansarka ku dhaca ilmagaleenka marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayid kolkii ay ka degtay garoonka dayuuradaha ee addis ababa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka caafimaadka ethiopia iyo danjiraha jabuuti u jooga dalka ethiopia shirkaasi waxaa lagu abaarayaa sidii loo xakamayn lahaa kansarka horaadka kaga dhaca haweenka iyo ilmagaleenka haweenka qaaradda afrika sidii looga badbaadin lahaa arrintaasi ayaa waxay galaafatay nafaha in ka badan 8 milyan oo haween ah oo dunida oo dhan ku nool shirkaasi waxaa gudoomineysaa marwada koowaad ee dalka ethiopia waxaana ka qayb qaadanaya wakiilada hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka haweenka iyo wufuudka kala socda wadamada qaaradda afrika jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka turkiga ayaa saaka qalinka ku duugtay heshiis deeq ah oo ku saabsan maalgelinta dhismaha kaabad laga dhisayo dixda weeca munaasabadaasi waxa ay ka dhacday wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha waxaana kala saxeeday heshiiska wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo danjiraha turkiga u fadhiya jamhuuriyadda jabuuti saxiixa heshiiska waxaa u joogay wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaa xusid mudan in dalka turkiga uu khibrado badan u leeyahay dhinaca mashaariicda kaabadaha kaabadaasi ayaa waxaa laga hirgelin doonaa dixda weeca waxayna sugi doontaa ammaanka bulshada xilliyada daadadku ay jiraan ee roobabku ay soo fatahaan French rule and Turkey was very very busy with its own affairs kadib munaasabada heshiis saxeexa waxaan halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale oo isagu tilmaamay xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal ee turkiga iyo jamhuuriyadda jabuuti waxaana sidoo kale uu wax ka taabtay ahamiyadda ballaadhan ee ku xusan kaabadan laga dhisiyo dalkeena waxaana yidhi waa mashruuc dhexalgala waa mashruuc taariikhda galaya wuxuu ku galaya wixii lasoo sameeyey uu madaxweyneheennu soo sameeyey ismaaciil cumar geelle waxa weeye waddanka dhexalgalkiisuu sameynayay marsooyin badan bii noo sameeyey wuxuu inoo samaynayaa meel la yidhaha zone french commercial industrial oo loo shaqo tegi doono wuxuu inoo sameeyey tareenkii alaabta kala gurayay oo tareen casriga la socdaa waxaasoo dhan haddii dixda xunbulina la xakamayn waayo oo iyadana madgaran wax laga qaban waayo waxaasoo dhan hadhow dhibaata ay la kulmi doonaan kolkaa maanta mashruucani walaalkay wasiirka dhaqaalihii iyo maaliyaddu la seexay jamhuuriyadda turkideen walaalanahay uu safiirkii ag fadhiyo mashruucan ay seexeen waa mashruucii waxaasoo dhan dhexalgal ka dhigayay oo ka ilaalinayay ina waxaasi waqtiyada soo socda nagaba xumaadaan wuu ilaalinayaa kolkaasi waxaa la galayaa wax 50 sannadood socda biyihii dadka dhibaatada u keenaya ummadda shicibka iyo aqaladooda jajabinaya ee camuudda keenaya dhoobada ee maxaan ku dhaha maraakiibta dhaadheereeda waaweyn imika socday hadhow camuuddaasi waa ina daraagaashii la sameeyo dhibaata ka imanaysa oo lacag badan bay qaadanaysa wixii jiri maayaan waa laga badbaadiyey mashruucani wuxuu noo fasaxayaa in 900 hektar oo halkay biyuhu ku shumayeen xumbuli inay noo banaanato oo laga sameeyo moolal iyo waxyaalo bacmishtari oo badan bay noo fasaxaysaa waa dhul aada iyo aada u qaaliya kolkaa
مشروعاني سدك دقا لو هرجلنيا وعيد دراسة دون والد مي ودراسة ديوان هنا سند بان لشقين نترك ذا محابة حري دقيحي الله ديقو كل كيب مكمات قران ود دماتو ان وحا حري صدح شركة دودة تركيا وحقا سي لغو ان كلا ان لغو سو شاندين ايو يا هل كان للا ايمان ايا ولا لا يدا يدا تركي وحيدة ان وادك قيب قلسين سي شركة دا ايضو كو حبون علمي جيجي وضطا ويا رجل مديد وضطا سي هدو دورتين ودن لدورتين انكا ويا هاي بانير كل كتالة دورتم عاهري اندي مشروع الى بالعبون geesiisa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Duwale oo isaguna halkaas ka hadlay waxa uu ka waramay mashruucan ahamiyadda ballaran oo ku fadhiyo waxana wari wasiirku waa mashruuc noo saamaxaya inaan dadadkii aan kulba dhibaatada nagu keenay jiray xilliga roobku ay halka sare ka daan dad iyo adduunyaba wax yari jiray inaan haddii tola aan ka bogsano oo biyahan badan ee badda naga daadanaya annagu og dhibaatada naga haysata in roob la'aanta ay wax badan nooga tari doonto waxaa si gaar ah weliba anigu aan maanta aan isleeyahay waxaad u danaynaysaa iyo madaxweynuhu amba xukuumadda Jabuutiba waqtiga ay turkigu ay soo mareen toddobaadkii hore iyo dhibaatadii ku dhacday oo ilaahay ka badbaadiyey annagu og iyo haddana ballamihii xidhnaa ay xukuumadda iyo madaxda turkidu ay ku adkaysteen inuu walaalkay maxamed halkaa uu gaadho wixii tafaqtiraad u baahneyd ee mashruucan qusayn iyo ku dhan sidii ay u soo tafaqtiri lahaayeen dabadeedna halkani aan ku saxiixo maanta qaybtii xisaabaadka quseynaysay mashruucani waa mashruuc 11 milyan oo euroya micnihii wuxuu ka dhigan yahay waa 2 milyar oo 2 milyar iyo wax ka badan oo faranka Jabuutiya oo deeqsiya maahintu aan amah aan u galayno si gaara ayaan xilligaas u danaynaynaa si gaar ayaan u dareynaynaa walaaltinimada ay dowladda iyo shicibka turkidu iyo madaxweynuhu uguba erdogan madaxweynuhu erdogan uu nala garab joogsaday waxaan si gaar usii danaynaynaa waqtiga iyo lase nidaamka aan ku saxeixnay maanta anagu og toddobaad horteed wixii soo maray arrintaana madaxweynuhu uu si adag uga hadlay oo u cambaareeyey intii isku dayday inay dimuqraadiyadda turkida ay waxyeelayso amba shicibka waxyeelayso iyo horumarka waxyeelayso wasiirka caafimaadka dr jaamic cilmi cokiye uu heliyo wasiirka shaqada qaabil sanadi waxbaynta maamulka xasan idris samreey ayaa waxa uu booqday dhakhtarka weyn ee beltie ujeedada booqashada ayaa waxa ay ahayd wadahadal ku saabsanaa dib eegis lagu sameynayo lacagaha mashqaayada dheeriga ee primk de gaarka loo yaqaano wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu kala hadlay qodobkaasi dhammaan shaqaalaha si loo helo jawi isku dheelitiran oo lagu xaliyo qodobkaasi wasiirka ayaa waxa uu uga waramay dhakhaatiirta ahmiyadda ku xusan kor u qaadida adeegtayaysa bixinta loogu talagalay bulshada wasiirka caafimaadka dr jaamic cilmi cokiye iyo wasiirka shaqada qaabil sanadi waxbaynta maamulka xasan idris samreey waxa ay booqdeen oo kale dhakhtarka daaralxanaan si ay uga wada hadlaan shaqaalaha mulisooyinka arrinta ku saabsan prim de gaarka wasiirka intaasi kadib waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha waxayna ka wada sheekaysteen maaraynta qodobkaasi oo sida sharciga uu dhigay u suuragelinaya shaqaalaha paramedico iyo medisaanyada arrintaas ayaa waxa wasaaradda caafimaadku ay ugu leedahay sidii ay u yareyn lahayd kharashka xad-dhaafka ee ka baxa isla kolkaasina ugu samayso barnaamijyo ay ku horumarinayso adeega caafimaad ee dhakhtarada wasiirka caafimaadka dr jaamic cilmi cokiye waxaa kaloo booqasho uu ku tagay dhakhtarka weyn ee balbala ee layda axmed sheekho ee degmada balbala halkaasi uu wasiirku kulan iyo wada sheekaysi kula yeeshay shaqaalaha ka howlgala dhakhtarkaasi kulankaasi wasiirka caafimaadku waxa uu ku xusay in degmada dhakhtarku ku yaalo tahay mid bulshadeedu u badan tahay dad taageero waxaana uu yidhi oo loo baahan yahay in shaqaalaha dhakhtarku looga baahanyahay in ay u naxaan lana yimaadaan xilkasnimo wasaaradda caafimaadka ayaa ku howlan xoojinta tayada xafiisyada caafimaadka kuwaas oo iminka lagu qalabeeyey adeegyo casriya oo ka jawaabaya baahida caafimaad ee bukaanada
iyo lagana shaqaaleysiinayo dhakhaatiir takhasus intaba wasiirka caafimaadka dr jaamacin mokiye isla maanta waxa uu baaday dhakhtarka dr shakiib halkaasi oo uu kula kulmay shaqaalaha ka howlgala kulanka uu la yeeshay shaqaalaha ka howlgala dhakhtarka dr shakiib wasiirku waxa uu ka sheegay in wasaaraddiisu waddo dib u habeyn lagu dardargelinayo xafiisyada shaqo waxaana mudnaanta siinaynaa buu yidhi baahida jirta iyo kabsashada qalab casri ah iyo shaqaale xirfad badan wasiirka caafimaadku waxa uu intaasi kadib uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka oo ay ka wada sheekaysteen qodobada waaweyn ee horumarinta nidaamka caafimaad iyo ka jawaabidda baahida caafimaad ee bulshada intaasi kadibna waxa aanu wareysi la yeelanay wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cukiye isagoo nooga waramay ujeedada socdaalka uu ku tagay dhakhtaradaasi waxaana yidhi wasiirku maanta waxaan sameynay wareeg ballaaran baan sameynay kaayoo aan soo wala marnay dhakhtaradii waddanku waaweynaa afartu waaweyn iyadoo abiltie iyo balbala iyo badar xanaan iyo shakiiba oon markaasi la kulanay shaqaalihii halkaa ka wada shaqaynayo dhan hadduu noqdo doktorkii doktoradii hadday noqoto anfirmiigii hadday noqoto shaqaalihii hoose gibigoogaba anaa kula wada kulanay anigoo uu maalintuga garab socdo uu garab joogo walaalkay wasiirka shaqada taayo isaguna u sheegay xeerarkii waxay yihiin iyo xeerarka ay wixii xeer ay leeyihiin markaasi arrintaas waxaan kaga sheekaysanay aragtida jidiidka ee maxaan kulahay aan ka leenahay maxaan kula wasaaraddan habsocodkeega amarka madaxweynuhuna siiyey madaxweyne ismaaciil cumar gelle sida aan ugu shaqayn lahayn shacbiga reer jabuuti sida aan ugu dawo tayale iyo soo dhaweys wanaagsan iyada inay gaadho maxaad qaanuunno ama halkay ku socoto amba mabda ay leedahay sidaa awgeed alxamdulilah si wanaagsan baan u wada sheekaysanay iramaan ka sheekaysanay waxa ku jirtay barimkii gaarkao kale barimka gaarkaasi si wanaagsan baan isugu wada dubaridnay waxaa lale wixii ula xeer inuu qaadanayo unbaa loo sheegay haddeed maanta wiii dadkaasi sidii loo qaadanayna inaa waxa lle wixii ay lahaayeenna lawala bishan iyo bisha dambe gebi la wala siiyo kadib taas waxaan la kulmay khabiirada mise especialisada lagu yahaa afka qalaad ee si gaara jaasjaaskii u kala leh khibradda raggiina si fiican baan gacmaha isku qabsanay aan u macneeyana in raggaa imanaya ee kale waddankeena noo iman doona inay yihiin rag annaka na garab galaya shacbigeenna u asmaxaya inuu shacbiga markuu doonayo nin khabiira inuu galo inuu helo dhowr oo deg deg uu heli karo randevugii iyo annakuna aan diyaarsanno kuweenna dhakhtaradeena journaliska inaan annakuna aan iyaki tacliintii u biirino un britola kuwaas dibadda noogu yimida ku bedelno dalka bolon waxaa ka furmay ama ka qabsamay tartanka orodada qeybta 5,000 ee maritir orodyahanka jamaal cabdi deeri waxa uu guuleystay bilada lacagta oo keenay 13,920,000 orodyahanka dalka ethiopia salomon bareega ayaa isaguna ku guuleystay bilada dahabka xogey dowladeedka dhalintii iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil ayaa hambalyo usoo jeediyey orodyahanada caalamiga ee reer jabuuti orodyahankaasi ayaa haddeed ka mid noqday orodyahanada caanka ee dalkeena waxaa caawa orodka 3,000 ee mitir uga qeyb qaadanaya dalkeena maxamed ismaaciil ibraahim ee orodkaasi oo ka dhacaya dalka bolon waxaana orodkaasi uu kusoo biegmay iyadoo ka hadhan tahay 10 maalmood jeux olympiga ka dhacaya rio de janeiro madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giile ayaa shalay gudoomiyey munaasabadda sannadlaha ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha ee ku saabsan shahaadooyinka la gudoonsiinaya ardayda baaga 2016 oo ah markii ugu horreysay baag qaran waxa uu joogay munaasabadaasi xubno ka tirsan xukuumadda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada barayaasha waalidada ardayda qalinjabinaysa iyo qaar ka mid a ardayda hanatay baaga 2016 gaar ahaan kuwa kaalmaha u horreeyay soo taagay ardayda qalinjabisay ee sanadkan waxa ay tiradoodu dhan tahay 619 arday kolkii uu soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giile oo weheliso marwada koowaad ee dalka maruuq khadar maxamuud xayd hodheelka kambeeska oo munaasabadaasi ka dhacaysay waxaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha mustafa maxamed maxamuud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti ayaa dhinaca waxbarashada ka samaysay guulo waaweyn oo dhinaca dib u habeynta waxbarasho ee dalka tan iyo kolkii uu hogaanka dalka loo doortay madaxweyne ismaaciil cumar giile
maanta waxaan ku helay muunsiyon biya baan ku helay alxamdulilah waan faraxsan yahay inkastoo maaratay intaan ka fiican rajaynayay haddana wuxuu qadar ku qoray waxba kama qaadan karin alxamdulilah ku faraxsan yahay shucuurta maanta madaxweynuhu soo qaabilay waan ku faraxsanahay maasha allah maanta casuumaddan oo si fiican noo soo dhaweeyey iyo maaratay jurnalistii wareysanay intaba waan u mahadcelinay waxaan ku tala jiraa insha allah haddaan ii suurto gasho bilood waan ku tala jiraa hadday la kaaga dhici weydana insha allah inaan medicine waxaan doonayaa saasaanan ejiskeenan ku continue doonayaa insha allah wana ii dhici doontaan rajaynayaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ayaan wareys la yeelanay waxaan nooga warramay baagga 2016 iyo waxa uu yahay maanta waxaan ku faraxsanahay in sidan loo soo habeeyey in seeqminigan ciyaalka lagu siinayo baagga waa si fiican bay u dhacday shaqadan hambalyada waxaa leh wasiirka tacliinta iyo kuwii la soo abaabulay ciyaalka luqayaagana aada bay u faraxsan yihin annakuna farxadda aan la garab joognaa aada baan annakuna faraxsanay waan mahadsantihi baagani waa baag nationaal ayaa la yidhahdaa baag 2016 baagagii hore uu ka duwan yahay wuxuu uga duwan yahay waa baag waa 100% jabuuti lagu sameeyey tayada baagan waa tayo aada u sarreysa oo maad aragtay laysku aada iyo aada loogu dadaalay inspector hadday noqoto chef de établissement hadday noqoto conseiller hadday noqoto ilaa iyo wasiirka sinadan oo dhan laga soo wada shaqaynayay haddaan kuu sheego sidaa ay baaggu loo maray uu u dhacay inaad la socoteen mooyaan baaggu si fiican ayuu u dhacay si nabada ayuu u dhacay wax dhibaata oon kala kulannay ma jirin marka haddaan liiseegayga tahore waxay ahayd baagga dul ahaan haddaan liisee detaaga aan kaaga warramo 100% intaan maanta arday xaggan lagu casuumay waxay ka socdeen liiseegay ka socdeen anigana sharaf bay tahay maanta shucuurtaydu waa aada iyo aada ayuu fiican tahay aada baan farxaan ahay xaflad caynkan oo kale oo madaxweynuhu nagu qadariyey uu noogu yimiday waa markii ugu horreysay xaflooyin waan ka soo qayb galay tu maanta annagu xagga hore aan nahay waa tii ugu horreysay oo farxaan baan nahay waa ka baafin hooyo maka cige ayaa si naxariis la u baafinaysa wiilkeyga mahad maxamed cali oo la leeyahay tan iyo muddo 3 toddobaad ah wiilkaasi ayaa qaba xanuun xagga madaxa waxaana uu degan yahay xaafadda barwaaqo haddaba fadlan ciddii ila kulanta ha la soo xidhiidho nambarada shaashada ay ka arkeen baafin kale qoyska axmed cabdi ducaali ayaa baafinaya wiilkooga sacad oo 12 jir ah wiilkaasi sacad oo hooyadii la yidhaah aamina cumar xasan ayaa ehelkiisa ugu aragti dambeysay 7 toddobaadkii hore haddaba fadlan ciddii la kulanta ha la soo xidhiidho dhambarka 7 9 7 7 7 7 7 7 7 7 ama 6 4 3 9 haddaan idinku cisho 9 7 7 7 7 ama 6 6 3 9 wararka caalamkana waxaa ka mid ah sidaan qodobadaba kusoo sheegnay dalka afghanistan wasaaradda caafimaadka ee dalkaas ayaa sheegtay in bam lagu qarxiyey dad ku dibad baxayay caasimada kabul ay ku dhinteen ugu yaraan 80 qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 200 qof qarxa ayaa waxaa la beegsaday banaanbaxay sameynayeen 10,000 qof oo ka tirsan qowmiyadda laga tirada badan yahay ee hazara oo ah shiicada ku nool afghanistan ururka isku magacaabay dowlad islaamiya oo ka dagaalama bariga dalkaas ayaa sheegay inuu ka dambeeyo qarxaasi waxaana goobta uu qarxu ka dhacay ka muuqda burbur ballaaran waxaana dadka loogu baaqay inay dhiig u shubaan kuwa dhaawacmay madaxweyne ashraf alghani ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay waxa dhacay qodobka u dambeeyay warkeygana waxa uu yahay booliska magaalada minich ee dalka jarmalka ayaa sheegay in nin dabley ah uu toogasho ku deeray 9 qof oo ku sugnaa meel lagu dugaamaysto oo ku taala magaaladaasi wiilkaasi ayaa la sheegay inuu 18 jir yahay ugu dhashay dalka iiraan oo muddo dheer ku noolaa magaaladaasi booliska waxay intaasi ku dareen in ninkani uu keligii ahaa islamarkaasina horeyna aysan uga shakisanin ninkani ayaa u muuqday inuu isdiray inkastoo booliska sheegayaan inay suurtagal tahay inay
joogteen ciidankii halkaasi ugu soo gurmaday. Dhimashada Kasoko waxaa weerarkaasi ku dhaawacmay 16 qof oo 3 ka mid ah xaaladoodu liidato. Marsi horeysay mas-uuliyiinta dalkaasi sheegay inay suurtagal tahay in ilaa 3 nin oo hubaysan ay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Weerarkani ayaa imaanaya kadib markii isbuuc la soo dhaafay uu wiil 12 jir ah uu toori ku weeraray dad rakaab ah oo saarnaa tareen. dhowdayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeega caawa. intaan isku imi doono warkan oo kale waxaad ku dhaafinaa nabadgelyo amaan Allah.